waxa maanta heshiis laba geesooda gaaray wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland iyo dawladda hoose ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Heshiiskaas oo ku qotomay safkarad sidii labada dhinac uga wada shaqayn lahaayeen dib u dhiska suuqa waaheen ayaa waxa ugu horeynba heshiiskan ka warbixiyay duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mowge. Waxaa la soo gunaanaday wadahadallo iyo xiriir in muddaa u socday wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta iyo dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Wadahadalladaas oo ku saabsanaa iskaashiga labada dhinac iyo dardargelinta dib u dhiska suuqa waaheen ee masiibadii dabka ee gebi ahaanba baabi'isay suuqaas 10-04-2020, waxaanay wadahadalladaasi ku dhammaadeen guul iyo safkarad. Annagoo tix raacayna warqadda sumadeedu tahay ref wa ha ga xariijin da ha ga xariijin ha wa 4032020 ee ku taariikhaysan 30-04, ujeeddadeeduna ahayd magacaabis guddi ee ka socota xubnaha guddiga farsamo ee qorsheynta suuqyada ganacsiga ee dalka, kana soo baxday xafiiska wasiirka hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta. Annagoo tix raacayna warqadda ku taariikhaysan 26-04-2020 ee ka soo baxday xafiiska duqa caasimadda, ujeeddadeeduna ahayd magacaabis guddiga kasoo kabashada masiibada suuqa waaheen ka dhacday, waxaa si wada jir ah loo magacaabay guddi ka kooban 5 xubnood oo loo xil saaray hogaaminta iyo hirgelinta qorshaha iyo qaabaynta barnaamijka dib u dhiska suuqa waaheen iyo dib u habaynta suuqa gobonimo. Waajibaadka guddigana waxaa ka mid ah howlgelinta iyo hagista injineerada iyo xirfadlayaasha kala duwan ee ka qayb gelaya barnaamijka heer qaran iyo heer caalamiba, ururinta iyo isku dubaridka iyo qiimeynta afkaarta iyo aragtiyaha halabuurka aqoonyahanka kala duwan ee dib u dhiska suuqa, dejinta qorshe hawleed cad work plan oo lagu hirgelinayo hammiga iyo higsiga qaranka ee dib u dhiska suuqa waaheen iyo dib u habaynta suuqa gobonimo ee magaalada Hargeysa. Magacyada guddiga la magacaabay waxaa ka mid ah Maxamuud Cabdi Cilmi Geedi, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiwaa, Injineer Cabdulqaadir Iimaan Warsame, Injineer Aadan Jaama Xaddi Mideeye iyo Injineer Ciise Yuusuf Xamari. Ugu dambeyn, waxaan u rajaynaynaa in xubnaha guddiga kor ku xusani maanta laga bilaabo ka howlgalaan una gutaan waajibaadka qaran ee loo igmaday si daacad ah, isa ahna gudoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa heshiiskan ka hadlay wasiirka wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland Cabdillaahi Abakar. Kolley, waad ogtihiin oo xukuumadda iyo dowladda hoose waxa ka dhexeeya xiriir wada shaqeyneed. Dowladnimaduna waa boli, gacantu kama maaranto madaxa, madaxuna kama maarmo gacanta. Kulankayagan amba isfahamkan aanu halkan ku saxaaxaynaa wuxuu daaran yahay si aanu ummadda Soomaaliland amba ummadda dhibaatadu ay ku dhacday ee jahwareerka badan lagu riday inaan u soo afjarno maanta. Ujeedada kaliya aanu leenahay, ujeedadaas waxa weyn dalkan in loo adeego, inagoo dhowrayna shuruucda iyo xeerarka dalka inoo waajibiyey. Hore waanu sheegay dowladaha hoose waxay ka tirsan yihiin xukuumadda, xukuumadduna waxay inta badan gacan ku siisaa dowladaha hoose shuruucda iyo xeerarka ay ku shaqeynayaan. Marka runtii waxaa dhacay xoogaa jahwareer ay ku yimaadeen laba warqadood soo kala baxay 24-kii bisha iyo 30-kii bisha si aanu ummadda Soomaaliland iyo ummadda dadka Soomaaliland jecel ay tashuushkaas ugu baxo. Waxaan maanta garanay inaanu anagoo dhammaystiran haddaan nahay wasaaraddii iyo haddaan nahay maamulkii dowladda hoose caasimadda Hargeysaba inaan ummad iyo gobolkaba inaanu ummadda u soo bandhigno in wax dhibaato jirta aanay jirin. Isfahanna uu jiray marka horeba, waxaa kaloo Soomaalidu tiraahdaa meel ay shaqa ka socotunba hadallo ka socdaa, laakiin meel dhimsan haddaad aragto wax howlo ka socda ma jirto.
فرقادي أدبان وقوم هاد علينا يا حلبان نضا يو أضياشن إسحل قامي قدي يداس مدينة وقدي دي فرسما ده مدينة وقدي دي سوكا باشا ده لابو يتشيدو كردوما ممكو هربا لهايين إما كانو حنو سلقرنا إن لامي دايو وشاقادي ما داماني كلمار مينين لامي دايو ونوم هاد علينا يا نما يركا يو إنشنا يرادا يو براصاب كما وحلو لايك رجينينا بالنمو iyo dadka dhibaato ku dhacday masiibadaas sidee soo koban lahayn laga shaqeeyo ma jeelin dadka nolosha ka dhacay inaynu u jawaabno sababtoo ah waxa weeyaan xilkayna saaran ba ka culays badan inaynu dad makasa ama dhangagaala inaynu u jawaabno marka runtii aad baan idinku mahadcelinayaa.